هل دقتها قبل كشبه لها دحايا وحي عبش كموجيان إدراي شيغين إن حوله ذو هات اللي صدر سي سيدور كان إنه قصة دري وريها يقع عبد الله محمد حسن إذا أي أبارت سامي سيداتك يدوية كل غن ديغان دا أي سومالي دا دكتو أي واحا هاد صويف بحي عدر روح سوري دين أي حولها قارهان لعضا قارك مدى حولي ليدا كل غن تولي نوسي ماذا دك ماذا بلع دي قبل كشبه لها دحايا aya waxay sheegayaan in ay la tacaaliyaan cudurro dhibaato ku haya xoolahooda waxaana inta ku dariyaan in ay isku kaashteen abaarta iyo cudurrada isla markaana ay ku wayeen xoolo farabadan oo ay dhaqanayeen dhanka kale waxay eedeen u jeedeen hay'adaha ka shaqeeya daweynta xoolaha isla markaana ka howlgala deegaanada oo simada degmada Balcad lood waxa haya jadeeco cudur liiraaho albarar gol ibn cudurro sukeena in saka ID ka keenayso isla markaas noorogsi dhimanayso waxa hayo mantaqaana ay sheegay xudur ay leeyahayso oo wuxuu yahay la aqaanin aan arki jirin abriyahan dambo mantaqaana ay sheegay ilaahay ku mudanade aan ku aragnay loo dhimashadeeda saaid waayo ninkii 100 neef lahay waxa uu joogto 15 ama 20 ninkii 20 lahayna 3 ama 4 uu joogto ayada wax talaalo oo xanaanada xoolaha dawladdi siyaad baray waxa ka dambeeyshayna masarin waxaanu yimaad majiraan wax iri talaalay waa aragnay laakiin wala xanaano mantaqaana xoolaha oo loo ku socdo oo ku saabsan ma arkin dawladdi siyaad baray waxa ka dambeeyay cudurrada loo dahay cudurrada la xiraahireyso oo jira aan wali aan arkin oo hadana ugu cusub waa maadaama waxa ay awaaraha iyo waxa sa dhib keenay looda neefka asagoo ceento oo buurun isku fadhiisa hadduu fadhiisto jooji waa joojin haddaad tiran ku joogsamaa waa dhacaysa waxa uu sabab ahay waxaan la arki jirin oo adi aad arki jirin haddaad aragta maogta waxa uu sabab ma keeni kartid laakiinse hiraa her jadeeca waa isdhahnaa dowladda maxamed siyaad ka suko waa hay-ad oo lo u soconaa talalayna dhaheen ishayna ma saaraanay waxaan ka codsanaynaa annaga reer guuree xoolo dhaqataan aanahay tacabka lama naqaano ina xoolahayna nolo daaweeyo waxaa imaaday cudurro waaweyn oo loodi sacidig iskale iska bararayo hadduu fadhiistana la jooji karayo loodi dhammaanteedna ay wada bararsanta caasha ka barareyso sanka caruunka keenayso caasha ka barareyso waxaasaa yimid waa gool halaawdiya hay gol halaawdi jadeecada gol halaawdi le way hay anaga saasa u maleeyay siyaad barro kidig wax u maaray hay halkaas had waxaan ku baaqaynaa inuu dawladda ay na kaalmeyso oo loodi noo talaasho taaba fiican noo raadiso cudurradan ayaa yimid kadib markii ay ku dhufatay abaarta xoolaha ku nool nawaaxiga Balcad waxaana xoolaleeda ku nool deegaanada hoosimada degmada Balcad ay ugu baaqeen wasaaradda xanaanada xoolaha ee Hirshabeelle iyo tan dawladda federaalka Soomaaliya in ay el gaar ah ku fiiriyaan xoolaha maadaama ay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee dalka Cabdullaahi Maxamed Xasan telefishinka caalamiga Somali News degmada Balcad gobolka Shabeellaha dhexe